waxaa sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa dowladaha masar iyo etoobiya taasi oo salka ku haysa biyo xireenka webiga nyl iyadoo labada dowladeed ay warqado iskasoo horjeeda <muchos> u direen golaha ammaanka ee qaramada midoobey masar ayaa u sheegtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in itoobiya iyadoo aan kala tashan xukuumadda qaahira ay dhammaystirtay mashruuca biyo xireenka webiga nyl taasi oo keentay inuu yalaado qulqulka biyihii gaari jiray masar waxayna dalbatay in lasoo farageliya xiisada taagan wasaaradda arrimaha dibadda ethoobiya ayaa ku tilmaamtay eedeynta masar mid aan sal lahayn iyadoo ku andacoonaysa in masar ay isku dayayso colaad inay ka horiso gobolka geeska afrika si ay ethoobiya ugu hor-istaagto inay gaarto badda soomaaliya oo ay doonaysa inay ka samaysato dekad iyo saldhig labada dhinac ayaa horey warqado u diray qaramada midooba dhow sano kohor wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda masar batar abdeleti ayaa sheegay in biyo xireenka nile uu halis weyn ku yahay xasiloonida gobolka uuna jebinayo heshiisyadii horey loo gaaray siyaasada guracan ee itoobiya waxay saameyn xun ku yeelan doontaa wadamada geeska afrika oo ay soomaaliya ka mid tahay ayuu yiri wasiirka muranka udhexeeya dowladaha itoobiya eo masar ayaa waxaa qayb ka ah sudaan oo isna saameyn ku yeeshay biyoxireenka ithoobiya ee ka sameysatay webiga nil buluuge kaasi oo soo socday muddo laba iyo toban sanaa iyadoo ay ku baxday in ka badan shan bilyan oo dollarka mareykanka saddexda waddan ayaa bishii hore ku guuldareystay inay xal ka gaaraan wareegii afraad ee wada xaajoodka tanina waxay ka dhalatay fashil ku yimid hindisaha midowda afrika ee lagu heshiisiinayo dalalka isku haya oo xiisadooda ama waliba xiisadooda u muuqatay in soomaaliya ay saameyn ku yeelan doonto maadaama ciidamada masaaridah la geenayo gobollada xadka ethoobiya ku yaalla sida gobolada gedow baay iyo bakool waxaa la filayaa in dhowaan ciidamada masar iyo soomaaliya isla sameeyaan dholotus military oo gudaha soomaaliya ka dhacaya ethoobiya ayaana qaaday tillaabooyin ku adkaanaysa difaaca xadkiena waxayna ciidamo badan geysay dowlad deegeenka soomaalida oo ku yaalla dhankabriga tinternet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatan migabit er ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah